calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furada wararkii ugu dambeeyay waa galabnimada ahad akhoodba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah heshiis musharax ka dhigaya farmaajo oo lagu gaarayo shirka wada tashiga doorashooyinka oo maalintii labaad ka socda magaalada muqdisho awooda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday farmaajo ayaa la doonayaa in gabi ahaanba la soo afjaro isla markaasina musharax uu noqdo oo la mid noqdo musharaxiinta mucaaradka ee xilka u tartamaya madaxtinimada shirka qaran ee wada tashiga doorashada ayaa galay maalintii labaad iyadoo dhinacyada ay ka doodayaan sida loogu gudbi karo caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka xogta laga helay shirkani ayaa sheegaysa inuu socdo qorshe shirka lagu soo gabagabaynayo toddobaadkani iyadoo arrimaha la ysku hayo loo xil saarayo guddiyo ka shaqeeya isla markaasna la cayimo in doorashada ay ku dhacdo muddo 3 bil ilaa 4 bil gudahood dhinaca kale waxaa heshiiskaasi la saxiixayo lagu daraya qodob lagu soo afjarayo awoodda madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo kaasoo iminka ku dhex dhuumaalaysanaya filla soomaaliya kaasoo ku saabsan inuu yahay musharax isla markaana uu howlaha dowladda iyo doorashada wadi doono ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble isla markaasina farmaajo laga doonayo inuu warqad qoro isla markaasina wax awood ah uusan ku lahayn dalka arrintan ayaa muhiim u ah in heshiiska doorashada ka badbaado faragelin uga timaada farmaajo oo aan weli qorin qoraal in muddo ahi laga dalbanayay oo ku saabsan inuu xadido awooddiisa isla markaasina gacanta u geliyo ra-iisul wasaaraha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee maalmahan waxaa xabsi guri ku jira madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina shirka karkalo socdo hase ahaatee lama oga qorshaha uu maleegi doono dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo meesha ka saartay shaki ay doorashada ka qabeen musharaxiinta mucaaradka wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundube jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda dalka gaar ahaan ammaanka doorashooyinka sanadkani ka dhacaya gudaha soomaaliya master xundube ayaa marka hore shaaca ka qaaday in saraakiisha laamaha amniga dowladda soomaaliya ay u diyaar garoobeen sugidda amniga goobaha loo qorsheeyey doorashooyinka sidoo kale wuxuu meesha ka saaray walaaca iyo shakiga ay midowga musharaxiinta mucaarad ka qabaan sugidda amniga doorashooyinka dalka wuxuuna tilmaamay saraakiisha laamaha amniga ay kulamo gaargaar ahi la qaateen saamilayda siyaasadda isla markaasina xilligani uusan jirin shaki ka taagan dhinaca amniga ee magaalada muqdisho wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay haddii heshiis buuxa lagu gaaro shirka ka socdo teendhada afisiyoone ay si rasmi ahi u bilaaban doonto doorashooyinka dalka haddii maanta shir lagu heshiiyo ee la yidhaah berri ayaa doorasho bilaabanaysa wasaaradda amniga iyo guud ahaan hay-adaha amniga waa u diyaarsan yihiin doorashada ayuu yidhi wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda soomaaliya hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan muqdisho ay heshiis ku gaareen dowladda dhexe iyo mucaaradka kaas oo keenay in intooda badan ciidamadii ka soo horjeeda muddo kororsiga laga saaro gudaha caasimadda muqdisho kadib dagaal culus oo ka dhacay muqdisho xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya ayaa u muuqata mid iminka yara degan waxaana jawi ruux badan ku bilowday shirka ka socda afisiyoone oo lagu heshiinayo doorashooyinka dalka haddii uu madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo shirkaasi tafaha qabanin waxaa la doonayaa shirkaasi in guul oo ku soo dhammaado dalkana doorasho u aado dhinaca kale allaha u naxariistee ganacsadihii lagu waayey nairobi oo meydkiisa la helay allaha u naxariistee ganacsada bashiir maxamed oo toddobaadyo ka hor la waayey ayaa haatan meydkiisa laga helay duleedka magaalada nairobi ee caasimadda waddanka kenya sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah eheladiisa marxuumka oo maalmo badan la baadigoobayey ayaa waxaa meydkiisa laga helay meel duur ah oo qiyaastii 180 kilomitir u jirta magaalada nairobi ee caasimadda dalkaasi ehelada marxuumka waxay shaaciyeen in dilka bashiir loo adeegsaday rasaas ayna sidoo kale ku yaalaan nabarro kale oo jirdil ah sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in meydka haatan la geeyey qolka meydka ee baarista isla markaasina la baarayo qaabkii loo dilay marxuumkaasi marxuumka ayaa 13-kii bishan aynu ku jirno la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay waxaana kadib waayitaankiisa duleedka nairobi laga helay gaari la rumaysan yahay inuu yahay kiisii oo la gubay sidoo kale marxuumka oo haystay dhalashada maraykanka ayaa madax ka ahaa shirkad ganacsi oo ka shaqaysa dhismaha mashaariic waaweyna ka waday dalkaasi kenya dhacdadan ayaa walwal xooggan iyo sidoo kale cabsi ku reebtay ganacsatada soomaaliyeed iyo kuwa kale ee ajaanibta ahi ee ku sugan gudaha dalka kenya gaar ahaan magaalada nairobi ee caasimadda dalkaasi kenya oo ay ku nool yihiin soomaali aad u fara badan isla markaasina taajiriin ah fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah ciidamada ammaanka iyo koox hubaysan oo ku dagaalamay magaalada Muqdisho wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya sidoo kale shirkii wadatashiga qaran oo maanta markii labaad furmay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ahi ay ka dhashay weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho siiba degmada Kaxda ee gobolka Banaadir weerarkani oo xigay dagaal toos ah ayaa ka dhacay saldhigga booliiska degmada Kaxda kadib markii ay weerareen xubno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in iska hor imaad muddo kooban socday uu dhex maray labada dhinac kaas oo geystay khasaare u badan dhaawac ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale lagu soo warramayaa in xalay ilaa saakay ay howlgal ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmadaasi kuwaasi oo lagu baadigoobayay raggii ka dambeeyey weerarkaasi oo ahaa mid la soo qorsheeyey weli ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda federaalka soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi iyo khasaaraha nafeed ee ka dhashay halkaasi Kaxda oo ku taala koonaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro qorshaysan iyo dilal ay ka fuliso kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya si kastaba muddooyinkii u dambeeyay ayaa waxaa Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darro oo u badan qaraxyo qaarkood lagu dilay saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiye waaxeedyo sidoo kalena dad shacab ah halkaasi waxyeelo loogu geystay dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay shirka Muqdisho oo maalintii labaad galay shirka wadatashiga ee arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa galay maalintiisii labaad kadib markii uu shalay si rasmi ah u daafuray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble shirkan oo ah mid xasaasi ayaa ku bilowmay jawi degan waxaana ka qayb galay shanta madaxweyne goboleed ee dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha magaalada Muqdisho intiisa badan waxaa shirkani diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismariwaaga ka taagan doorashooyinka dalka si xal waara looga gaaro doorashooyinka sidoo kale waxaa shirkani lagu dhammaystirayaa heshiiskii 17-dii Sebtembar kaas oo saldhig u ah doorashooyinka sanadkan ka dhacaya gudaha Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya iyadu soo qaban qaabisay shir weynaha ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujisay in isfaham buuxa looga gaari doono arrimaha doorashooyinka ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxa uu doonayaa intii suuragal ah in la soo koobo qodobada muhiimka ah ee ay madaxdu kaga xaajoonayaan kulamadooda si xal ka gaaristoodu ay u fududaato iyada oo maanka lagu hayo isu tanaasul xoogan isqancin walaaltinimo ahmiyadda koowaadna la siinayo badqabka shacabka Soomaaliyeed iyo dalka uu aado doorasho laysla ogol yahay oo dhaqso ku qabsoonto ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska Rooble dhinaca kale waxaa xalay Muqdisho ka dhacay kulamo siyaasadeed oo dhammaantood looga hadlayay xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan marxaladda adag ee kala guurka ahi kulanka koowaad ayaa wuxuu dhex maray hogaamiyayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo horkacayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyada oo diiradda lagu saaray tabashada xubnaha Soomaaliland ku matala dowladda federaalka gaar ahaan dhismaha guddiga doorashooyinka waxaa kale oo xalay caasimada ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka sida Sheikh Sharif Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame iyo Xildhibaan Dhuxulo waxayna ka wada hadleen doorashada Soomaaliya ayaa weli ku jirta xaalad adag oo ka dhalatay isjiijiidka doorashooyinka waxaase haatan rajo weyn laga qabaa shirka ka socda Afisyone ee la filayo in go'aan kama dambeys ahi looga gaaro sida loogu gudbi karo xaaladda kala guurka ahi ee iminka lagu jiro dhinaca kale laamaha amniga beledweyne oo xiri dad uu ku jiro wariye ciidamada ammaanka magaalada beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa maanta ay xabseen dhigeen saddex ruux uu ka mid yahay wariye ka howlgala raadiyo Hiiraan weyn saddexda ruux ee la xiray ayaa waxa ay kala yihiin wariye Xasan Maxamed Goosaar oo ka mid ah wariyaasha raadiyo Hiiraan weyn halka labada kalena ay yihiin dhallinyaro maalmihii u dambeeyey waday shirar looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle kuwaas oo lagu kala magacaabo Dr. Guure Cabdi iyo Cabdiraxmaan Dhagaweyne wararka laga helayo ayaa sheegaya in sababaha dhallinyaradani loo xiray ay tahay kadib markii laamaha amniga ay ka war heleen inay wadeen abaabul ku aadan bannaanbax looga soo horjeedo maamulka Hirshabeelle waxaana lagu xiray saldhigga booliiska beledweyne tan iyo markii magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle lagu qabtay doorashadii uu ku soo baxay Cali Guudlaabe ayaa waxaa jiray diidmo ay ka muujiyeen qaar ka mid ah bulshada beledweyne kuwaas oo qaarkood la xiray isla markaasina haween ay ku jiraan si kastaba ha ahaatee maamulka Hirshabeelle ilaa iminka si xooggan uguma shaqeeyo deegaanada Hiiraan isla markaasina shacabka ku dhaqan aad ayay ugu soo horjeedaan madaxweynaha uu farmaajo xoogga ku saaray Hirshabeelle Cali Guudlaabe dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid